faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxay mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo ku xiran magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa horay sheegay inuu xilka kaga qaaday guddoomiye ku xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Cismaan Nuur Haaji Mucallimo oo hadda isagu ah wakiilka dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Gedo kadib markii ay gacanta kaga dhigtay isla markaana ay uu ka baxay gobolkaasi gacanta maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee Garbahaare waa Iimaan Cadow Kaarshi ayaa isagu sheegay inaysan waxba ka jirin xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna sheegay inay tahay mid sharci darro. Wararka ayaa sheegaya in shalay laga qabtay gudaha magaaladaasi Garbahaare isla markaana ay xireen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo kadibna loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshi uu ku xiran yahay gudaha magaalada Muqdisho isla markaana laga qabtay gudaha magaalada Garbahaare. In macnaha odayaashii meesha iyo waxa weeye dhammaan odol dhaqameedyadii iyo dadkii waxa weeye deegaanka oo dhanna ay wada arkeen in uu fartii fara ka dheeraatay noqday guddoomiyihii hore ee Iimaan Cadow. Amniga ayaa markii dambe maadaama uu amnigii qalqal gelinayo oo amni darro magaaladii ka sameynayo waa la qabanayaa oo waxa weeye in la qabto dee sharciga ayaa dhigayaba. Haye, marka guddoomiyihii xaggee hadda ku sugan yahay mase la xiray? Maxaa ka jira warka sheegaya in la xiray? Sida aan hadda xogta ku helayna kolley dowladda amniga ayaa waxa waaye gacanta dowladda federaalka ayuu hadda ku jiraa. Waxaa xogta ku helaynaa in la qaaday oo Muqdisho loo qaaday meel dee waxa weeye dowladdana dee waxa weeye wixii amni darro sameynayo oo guddoomiye laga qaaday waxa weeye darteed amni darro u sameynayo dee dowladdu waxay qaambir ay ku qabanaysaa oo dhanka Muqdisho loo qaaday. Haa, sidaan xogta ku helayna guddoomiyaha waa la xiray waana la qaaday oo Muqdisho loo qaaday. Wixii amar diida sameeyay oo dowladda ka hor yimaada ama khilaaf qalqal amni darro sameeyana hadee waa la qabanayaa ma la baryayba. Iimaan Cadow Kaarshi, guddoomiyihii degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, ayaa horey waxa u soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, isagoo ku soo baxay sidoo kale digreeto madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam, balse waxa uu sheegay inay sharci darro tahay isagoo sidaas loo soo magacaabay inuu xilka ka qaado guddoomiye ku xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyahaasi oo hadda isagu gacanta ku haya gobolkaasi Gedo islamarkaana wakiil uga ah ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA inay burburinayso isla markaana xaalad dagaal ka abuureyso gobolka Gedo, iyagoo maamulka Jubbaland ku dhawaaqay inay go'aamo ka soo saari doonaan xaaladda gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu xalay ka hadlay magaalada Kismaayo, ayaa ku eedeeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA in ay ka wado isku diryo iyo weliba dagaalo kana horinayso gudaha gobolkaasi Gedo, sidoo kalena wuxuu sheegay inay burburinayso dhammaanba hay-adaha dowladeed ee ku yaala gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in halkaasi la burburiyey dhammaanba maamuladii ka jiray islamarkaana ciidan faraha loo geliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in la kala cayriyey hay-adihii samafalka ay ka howlgeli jiray gobolkaasi, sidoo kalena wuxuu carabka ku adkeeyey in hay-adda NISA ay burburisay dhammaanba maxkamadihii Jubbaland ee ku yaalay gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaan aad iyo aad wax looga xumaadaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabadsugidda ay waayadaanba dhacdooyin isxaqxaaga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul amni garsoor ee ka jira gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay dhisay gobolka ka howlgelayay cadowga la dagaalamayay sharciga gacan siinayay u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa. Waxaa la yaab kaleh arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamka ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlgoleedka Jubbaland baa ka hadashay. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaare guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay xorriyaddana looga qaaday.
madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay ka taagan yihiin xaalado adag oo ay ku wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo waliba dad uu sheegay in loo adeegsanayo si loo burburiyo gobolkaasi waxa uu sheegay in dhammaanba maamuladii degmooyinka la kala ceyriyay isla markaana lagu bedelay dad ciidan iyo waliba dad daacad u ah hay'adda sirdoonka qaranka iyo waliba Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in awood iyo qori xaaladdiisa looga ceyriyo goobta ama maamuladii degmooyinkaasi iyo waliba kii gobolka Gedo isagoo sheegay taasi inay tahay mid ka baxsan bani aadamnimada arrimahaas markay guluhu dayrada saareen waa waxaan loo dulqaadan karin dowlad goboleedka Jubbaland waxay go'aansatay inay mowqif adag qaadato saacadaha soo socda ama 48 saac soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxgaradka ooda dhaqameedka xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qaranimada Soomaaliya u naxayso go'aanay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas waxaan ku baaqaynaa oon soo joodinaynaa oon adkaynaynaa guddoomiyaha garbaare Imaan Cadow Kaarshin xorriyaddiisa loo soo celiyo lagu soo celiyo deegaanka uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeega bulshada uu halkaa ka hayay kuwa kale oo sida xaqdarrada ah maalin walba inta qoriga lagu qabtay lalahay salaam oo waxa tiraahda hebel baan ku wareejiyey haddaan la yeelinna waa dhimanaysaa oo dhammaan degmooyinka dhan laga fuliyo buurruba ugu dambeysay oo degmooyinka gobolka mas-uuliyiintooda qaarna ay muqdisho ku afduuban yihiin qaarna inta qori lagu qabta la leeyahay ninkan salaan oo waxa tiraahdaadan kugu wareejiyey haddaanan dhihin nolosha meel kuma lihid war sidaa bini aadan lagulama dhaqmo maalmihii u dambeeyeyba waxaa ka taagnaa gobolka Gedo xaalada la xiriira ishaysiyo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamulka Jubbaland waxaana gacanta gobolkaasi ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gedo iyo waliba kuwa laga daadgureeyay magaalada Muqdisho maamulka Jubbaland ayaana hadda sheegaya in ay go'aamo rasmi ah ka soo saari doonaan xaaladda ka jirta gobolkaasi Gedo Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan dhiirigelin ah la qaatay dhakhaatiirta la tacaalaysa caabuqa COVID-19 oo sida warkan uu nagu faahfaahinayo Maxamuud Bolbire Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan dhiirigelin ah ku saabsan xaaladaha caafimaadka ee dalka iyo baahiyaha jira sidoo kale dadaalada uu ku socdo xakamaynta cudurka coronavirus-ka uu la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaya xakamaynta cudurka ee coronavirus-ka kulankan oo ka qabsoomay qadka internetka ayay dhakhaatiirtu waxay kula wadaageen madaxweynaha warbixin ku saabsan halista safmarka cudurka saameynta ku yeesha gudaha dalka ee loo yaqaan coronavirus-ka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyay dhakhaatiirta kaaliyaasha adeegyada iyo guud ahaan baxda caafimaadka ee dalkeena dowladda mugdi weyn ay ku bixinayaan xaqqadka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed waa in salaami kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira waa idin mahadcelinayaa runtii sida halyeynimada leh daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen aqoontiina aad uga faa'iideyn lahaydeen gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dibkiisa aan hakinno waliba dibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la'aanta ah maxaa yeelay wadamadii waaweyna ilaah ba awood leh awood lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo aqoonba yaa la tacaali la marka inaad idinku u barartaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaaleysan horta ilaahay ajir hadii ka siiyo runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii ufaysada ku jira oo cadowga runtii hororka ah ummadda Soomaaliyeed muddo dheer dibka ku hayay hor fadhiya oo kanaacada iyo roobka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas'uuliyadda weyn ee shacabka iyo dawladda ee saaran gaar ahaan baxda caafimaadka ay yihiin indhaha dalka waqtigan adag ee lagu jiro waxaana madaxweynaha uu xoojiyay walwalka ku aadan inay yaraatay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka si loogu taxadaro faafidda cudurka coronavirus-ka ee gudaha oo aad u saameeyay Soomaaliya aad buu mahadsan yahay Maxamuud Bolbire maamulka beledweyne ayaa sheegay in biyaha wabiga ay galeen dhammaan xaafadaha magaaladaasi iyo xaalad adag oo ka taagan
maalmihii u dambeeyay magaaladaasi balad weyne waxa ka soconayay dadaallo looga hortagayo in mar kale fatahaad ay ka dhacdo magaaladaasi balad weyne waxana socday hawlo looga hortagayo dhibaatooyin kale oo soo wajahay shacabka magaaladaasi balad weyne waxa halkaasi gaaray gurmadiyo ka imaanaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba dawlado kale oo ka damqday xaaladda magaalada balad weyne madaxweynaha maamulkaasi maxamed cabdi waare ayaa gaaray magaaladaasi si uu uga qayb qaato hawlaha iyo waliba dadaalada looga hortagayo fatahaad halkaas ka dhacda maalinnimadii shalay ahayd ayaa waxa soo fatahay wabiga Shabeelle waxaana biyahaasi sida maamulka balad weyne ay sheegeen ay gaareen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi waxay soo sheegeen in wali xaalku yahay mid sahlan isla markaana ay la tacaalayaan dhibaatooyinka ka jira magaaladaasi balad weyne xaaladda balad weyne hadda amnigeedu waa iska caadi wax dhibaato kama jiraan balse biyaha afarta xaafadoodba biyaha waa ku jiraan inkastoo hadda ay weliba ay maleeyihiin hadda lamagalayaan hadda ay maanta duhurku kusoo bilowdeen sidii hadda meesha la yidhaaha keligii waraabaal oo kalena waa soo fatahay meel kaloo la yidhaahdo tiim talyaani la yidhaahdana aaday usoo fatahayn meesha waana 24 saacan sagaal lagu jiraa baahlaha ama ha noqoto ama diwaana ha noqoto dadaalkaasna waa la wadaa meelaha marka hore aan ku dadaalayno hadda soo goostay helikeliyo waa helikeliyo waayo welina hadda dagaalku waa lagu jiraa balse galabta waa ay soo goosteen lamagalayna hadda sidoo kale waa biyaha soo biyaha waa soo goosteen waxa waaye hadee 12 cawaa dadaalkaas dheeraadka la wadi 19 saac marka ay tahay meel ka soo goosteen haddana guur kale hortooda la dhigay guurka kalena hadda weli waa laga shaqeyno waayaa ilaahay weyn ilaahay un baa celin kara mubil aadan hadda wax macelin karo dadaalkun baan anaga awoodna waana dadaalina hadii alla ka dhigoona magaaladaasi balad weyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadkii hore waxaa ka dhacday fatahaad geysatay khasaare isugu jira naf iyo maalba waxaana jira dadaal ay wadaan maamulka gobolkaasi iyadoo gudoomiyaha gobolkaasi uu ugu baaqay hay'adaha caawiya bini'aadamnimada ka shaqeeya inaysan wax caawinaad gaarsiin karin dad shacab ah oo ka banaanbaxay magaaladaasi isla markaana isaga baxay isagoo sheegay in dana gaar ah laga leeyahay isla markaana dad uu ku sheegay inay NGO ka shaqeeyaan ay soo fatahaan biyaha si ay lacag ugu qaataan isla markaana ugu sheegaan caalamka inay caawinayaan dad ka barakacay fatahaada ka dhacay magaaladaasi balad weyne isagoo sheegay in talaabo cad ay ka qaadi doonaan cidii caawisa dadka ka baxay magaaladaasi balad weyne